Wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo taliyaha qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu soo dhaweeyay degmada Ceelbardi ee Koonfurta gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed. Kulamo ay la qaateen bulshada iyo madaxda degmada kadib mas'uuliyiintan ayaa tababar u soo xiray ciidamo ka mid noqonaya kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed. Ugu horreyn, Yoonis Aadan Xasan, taliyaha daraawiishta Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale Siraaji Cumar, gudoomiyaha degmada Ceelbardi, ayaa bogaadin u jeediyay ciidamadan tababarka loogu soo xiray gudaha degmadaasi. Haytan qabiil san haytan miihiidin qabiil miihiidin anta oo hadda dhar ka helid macnaha tusaale ahaan liin sheeni mooshi maaheen wali lagu faday iidankan ballaaw wali lagu faday degmadan lama boqol iidan ee waliin ku baahanyi oo ka kooban deegaankan oo degmada Ceelbardi konto 45 km maaynay haduu diyaariga tiina ani degmada martadii i deegaanka dadkii kooy i deegaanka dhamaantii oo isku siinka wada shaqeeyaan diyaariga tiina ki oo reesay oo ciidan intaan hor dhac u yihiin ku dhawaad 200 askari oo kale oo ciidanka deegaanka Koonfur Galbeed gaarka ah oo qoritaankiisa iyo tababarkiisa la bilaabi doono waa runtii waga mahadcelinayna waxa noqon doonta arrin ka qayb qaata amniga ugu dambeeyna wasiirka amniga gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Isaaq Cali ayaa ciidamadan kula dardaarmay inay ka qayb qaataan sugidda amniga deegaanada Koonfur Galbeed isla markaana carabku ku adkeeyay in ay yihiin ciidamo qaran oo walween laga soo bilaabay degmada labaad oo Ceelbardi haddii ciidanka hadda u jeedno waa bilow waxaan rabnaa in amniga gudaha degmada idinka aad ka shaqeysaan ciidanka militariga oo degmada joogana ay idinka caawiyaan wixii banaanka oo cadowga ah laakiin waxaan idinka rabnaa inaad la shaqeysaan gudoomiyaha degmada Ceelbardi oo aad kala shaqeysaan dowladda hoose oo aad kala shaqeysaan dhinaca maaliyadda amniga gudaha marka waxaa tihiin ciidankii booliska oo degmadan kala shaqeyn lahaa gudoomiyaha degmada wixii awaamiir ah wixii xuquuq ah iyo wixii aad u baahan tihiin waa la idin diyaarinayaa guux Radio TV Gazette Muqdisho.